وين في عنال هاي أنت برلمان كأوت شارك كأيه إن ولي بفكس كلا سارة هادلا أنا كبرلمان كجيس كأفريقيا كتيرة بان أفريقيا وأنا فك كوبي هاي أفريقيا كنتندل رنتينا مروة شرط بلا شروط با كقولوا شقينينا إذا المجنية مرتوقة هاي مترتينا كقرب سينا شرف بيناتها هاي إنا سومالي دي تنوسو يستأكتي مدل أي كم وقتها runtii inteeda ka hadan basna role model badno tahay maadaama aan hadalo hore loo yiri aan rabin in gadaal aan ka ku noqdo waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo dhanka dhaqaalaha mudana gudoomiye maanta waxa noo taagan waa gabar Soomaaliyeed marka gabar laga imaadana waa gabar laba nin u dhigante waa laba nin iyo naag wada socda sidaa daraadeed mudana gudoomiye waxa ka rabnaa gabadhan hadii wax nagala goosanaayo hadii intii keedka ku jirta la siinaayo gabadhaas shardi bilaa shuruud dhaqaale in lagu siiyo ay ku tartanto adduunka moogtahay meel kasta joogto waa dhaqaale la isku kaba afrika gabadha tanzaniyaanka kulli waa arkay adduunka sidiisa banaanba waxa weeye waxa la isku dhaafay waa karti aftahanimo mar walba waa ku kalsoonahay kalsoonideeda laakiin qofku marka uu rabo inuu dadka iska gado afrika waa iska lacag jecesha kunka doorba wax weyn u ah ayno waa hubaa qofkii sanad ka hor ka beengareeyay kartideedana way leedahay haddii ay timaadeen gado karto mar way waxa ku rajaynayaa guulo badan idamka Allah iyo idamka Rasuulna biillaahi kariimna waa guuleysanaysa adoo inta ka balaadhan adduunkan isku warsan doona mudana gudoomiye arintan hadhayelsanin.